بركاته waxaa salaamaya madaxweynaha mudane ismaaciil umar geelle iyo marwadi samad muqul qatraxayd dowladeena oo dhan baa salaamaya waxaan ahay sheekh faarax madaxweynaha aad ayaan u salaamaynaa hantaan gobolka sheekh faarax nahay maanta waan ku sara joognaa aad ayaan ku salaamaynaa waxaan leenahay dowladeenu ha noolaato cadawgaagu ha jabo ha noolaato ayaan leenahay dowladeenu